السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته هبين ورسن هلك نغلس عطان وربعين تا SWTV سومالو دم تي في على برة برامج فلقيت السياسة فلقيت الرماها برشة أو على بق عن كوسا قادمة أما برشة سومال عن سب فلقينه قطب أما لو قطب عن سلة نهاي برشة سوماليات وأو باهي قبتها إن فلقيس أما لقاها الله معوي أنا جو ما دام أنا هاي برشة سوماليات أو أنت بدن dibaatooyin badan soo martay ee isbeddel badan dalku uu soo maray dadka Soomaaliyeena 2023 maanta la joogo in warbaahintu in qotaa mid dad gaar u shaqeysa ama in qotaa mid afduuban ama qoloyin gaar ah ee maalgashataan taas ayaa waxa ka soo baxay inaannu sameeyno warbaahinta ee Soomaaliya Dan TV oo shacabka codka shacabka si ay shacabka Soomaaliyeed aroo toos ugu soo gudbiyaan waan warbaahinta kaliya waa warbaahinta aragtida bulshada soo gudbisa ee kriptan fikir kooda sidoo xora si toos ay ugu dhiibta waxaanu falqeyna inta badan arrimaha siyaasada dalka gudhiisa ka jirta iyo falqeyt arrimaha dalka gudhiisa oo arrimaha bulshada ee dalka gudhiisa ka jira hadaba la qaybso asxaabtaada iyo asxaabada ay saxbada la qaybso waana runtii waana Soomaal wadan tii fadaa unahay waxaanu inta badan xil saarnaa sidoo warbaahinteenu ay noqon lahayd warbaahin xora sida warbaahinta caalamka oo kale sadoctiina malihiin faafreeb oo si toos ah shacabka Soomaaliga la qaybsan aan qodobadaan is leenahay bulshadu way u baahan tahay ama kagu ka dhex guuxin ama waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed dad bay xanuun ku haysa mowduucaas in laga hadlo u baahan oo xanuun hayaana waa qasab in markaas aan soo qaadano siyaas daadid waxaan inta badan aan xil saaran markab barnaamijka mowduucaas aan leenahay bulshada wax galbi u tahay dalka iyo dadkan wax u tirisa caawa barnaamijkeenu waxaan soo gaartay waxa jirta cabashooyin badan oo naga soo gaartay gobolka Banaadir garan gudoomiyaha gobolka Banaadir cabashadaas oo xalay waxay ahayd cabasho kale ahayd caawan cabasho kale waa cabashada caawa waxaan fiirina waa bajajtaas bajaj ayaan caawa bulshada Soomaaliyeed waxa jirta cabashadaas bajaj kliima hataa waxa jirta gaadliida kale baawreyda kale oo qataarada soo dekedda kasoo qaaday hataa dacwadoodana soo gaartay waxa jirta in ay gobolka Banaadir ee loo igmaday ama gobolka Banaadir uu yahay inuu adeeg bulsho uu qabto waxa wuxuu la mid yahay ama ku tilmaami kara haddaan si kale u jilciyo dadba waxay u fahamsan yihiin ama moodaba xilka gudoomiyaha gobolka uu hayo inuu yahay xil asaga iska leeyahay haddaba xilkaas macnihiisa maaha xilkaasi wuxuu la mid yahay gabadha adiga booyasta ku ah ama shaqaalaha ama jaarida gurigaada ka ah ayaa sida ay gurigaada uga shaqeyso oo ula xisaabtanaya asiga inaad ula xisaabtanto loo baahan sababta waxa uu qaadanayaa waa cashuurtaadii waxa uu qaadanayaa oo maamulaya waa hoygaadii waxa u dhiibatay waxay tahay ee maamul laakiin magaalada muqsuuc ka degay hal guri ay ku degay la socdo marka inta kale waxay ku tahay qaan bay ku tahay marka waxa laga rabaa adeegi loo dhiibay ama loogu talagalay inuu asaga kaalinta loogu baahan ma kasoo bixin mise kama soo bixin horta bulshadeenu waxa ka maqan in gudoomiyaha gobolku uu yahay jaarid gurigeena ka shaqeysa oo la mid ah ama shaqaalaha dukaankaada ka shaqeeya inuu la mid ah oo loo baahan yahay waxa uu ku shaqeynayaa adigu aad leedahay hantida iyo maalka uu ku shaqeynayo inaad adigu leedahay gaariga uu wataa inaad adigu leedahay mushaarka uu qaataana inaad adigu aad bixiso marka waxa loo baahan in si daba loola xisaabtamo hadda waxa jirta marka caawa barnaamijkeena arkeysaan cabashadan ayaan caawa taabanayna marka cabashada arkeysaan madaale VX
أقول يا ريدا أو قدومي قبل كلية هاي أقول حق مادي مد ديني أنا مد علمي أنا لبضة وكهردين معه وعي هذا علم أهان ودسنا له فلكي أما فلكا أركي فلكا أركي إنكم ما تغمين هدول دين أهان ودسنا هاي إنه جوار أجنبي ويل أجنبي صومالي أو أجنبي كام إنه عنتي سكوت بي أو كقرع هدي دمبلي هدي دمبلين معنا وال وحال كسولي مركل ولي معنا كسولي وحمانتا سولنتا تانكو معنا هنا شرعي ما سيسوى لكن أدو سولنتو ما أنا عندك عمسو قاعد تذكر على ما قرأك قرأ است أدو بكون بنا شرعي قاعد قرأ شرعي قاعد من مصيره تبغى وحنك عيد سوق قاعد أنا أولها أولا معناها وين دم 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 وين سولي وحمة وهلا بقى هنا سول عيد كدي درم لهم لكن قاب كله ولو سولنا قاب كاسمها قاب لسكور عصين هاي لسكور فقسين هاي هدي وحال هدي أش ولا هذا هاي أو ضد إيش أقوله يكر صار لها ومسؤول ما هذا لفت دعوي دوات جارتي لكن واحد صح اللي لما نام دول لنا ما واحد سكر مركب عارنا إن أنا عاوة إن شاء الله عن عن دتك تبشر ذا فيرنا بدت كانوا محيك تبرعين محيك شيء جاي مسؤول محيك شيء جاي بجاج لي ين كانوا محيك تبرعين محيك هرت عن إدين شو مش عم دقارة لقاكي وحنا قدم مغلاي كنتكم أو بجاجلة لكن شيء كذا هذا ذك قال كنت مركان كم مغلو حل إيش يا بقولكم إن دينهم بجاجلة ذو بقولكم لكن كنتكم بقولكم قياس حساب بقولكم هذا أنا كبر نم لكن قدوميها جوالك مت كم جوالك بنادي مت كم هذا أيوة حنا كم مغلاي بورسي بي بي سي أو سي إن كنتكم هين كنتكم أيها هذا أنا قدومي جوالك حلي ستة صدين لح دولار أيها الوع عش أيها رنجي الغمرنا ilaahan ku dhaarshay mootaas $36 rinji lagu marinaa ugu leeyahay rinjigaas la marinaa waxay u dhigantaas $1 kan badnaa karo macallinka shaqeynaya marka waxaan rabaa in aan cilis aan sameeyo xisaab isku dhufsan waxaan isku dhufsanayna xisaabtan feeri meesha xisaabta laga raadi aqliga aniga dabaalamaynin moqti kanta kun aan ka soo qabanaa kanta kun lifteeda ayaan ka soo qabanaa inay kanta kun tahay xisaabtan ka soo qabanaa waxaan leeyahay kanta kun bajajaan ka soo qabanaa inay yihiin bajajada inay yihiin كنت أكون إني مقالة مقدسة إني جوان كنت أكون أنا حقرفته صدني لحكون صدني لح دولار حقرفته وكنت أكون أنا حقرفته صدني لح دولار هالكي بتشج وحالقول رنجينا لقدي وان قلنا صدني لح دولار عليه وكنت أكون وحين نقطع فيه العكس هالمليون سديت بقول أكون دولار والعكس لام مليون دولار روا لام مليون دولار يا اللي كذا أنا كما فس سيمات سيمات معنا ميل كرا إن أنا كنت أكون بجاب بجاج أو من صدق $1 هذا غالي إن حبدي صدق $1 هذا غالي إن هنجي يرجع سرنتو إن قطع معناها صدق $1 أنت لا غالي وحصور قلما كنت أكون أتير لاب بقول أكون حتى هديتها بجاج أيتها وحالين كرا صدق بقول أكون $1 يا حالين كرتا شغالو رجع سرنتي هنجينتي مركب فيري ناشر العقل اللي جريدي أنا بقول هذا، وحن أقول أنا إني بتهاوى، إني بقول إزديتن، ما دام كنت كورنت، وحن أقول أنا إنا لح دولار أقول أنا، لح دولار مركا أقول هذا صدق بقول، وحماش باقون غنا كون إيشان بقول أو دولار، بقول كنت كور أهل مني إيشان بقول كون أو دولار، أو معاشها بنهكير، لعكت ماشي لقد غير هذا إني شيء، هل مني إيشان بقول كون أو دولار، أي أدك جيب كده كده، وأدك مساكين تا، وأنا وحن لي كرا حكين قيب تس دتكو هوا أفرق يا بدو دوقد كوا تلوات تزدحن إيت أفراد أفراد وادك بركة عيشة تزدحن وادك لو لي إذا لاض دتك دتك مجال لاض لاض الله هيو على ذيك أنا دوقد دوقد حق ستة وحن ذيك أنا دوقد مارت إيش حس وجلس سدحادي سوجلسة ما لوادي سوجلسة دوقد وحكر السلسة كان عستدا إذا دوقد كلو دتك ذي هم تدل مركا مرك دوقد ما حاول دوقد اللي يتدوقد كسر حكته حكستان إلى حكستان إلى أما دوقد وحنا إلى سد هذا إلى كسر دوقد مرك جيب كود وحلا جر هذه إلى عقل قابور لعكت مرك عاوة هل من كنت كن سو يرو هدي بقول تكون تافير بقول كنا ديت هاي بقول كنا بجاج وأنا كبر أنت سنة مثلا بقول كنا بجاج هدي تهاي بقول كنا بجاج ديت هاي أولو رفت صدني لحكون صدني لح دولار وعلمتها
سدح مليان لحب غلقهم سدح مليان لحب غلقهم إلهان كده عشان سدح مليان لحب غلقهم أي لا قد لا لي وحلا مرنا رنجبس أي بيون لغرة إلهان كده عشان بالفيري إله عبد الله بالفيري لم بركز كليه لغرة أنت أصل لغرة لعت سلا غذنا أبجات صور هذا عظيم موضوع فيري صور كعظيم موضوع فيري فيري قدومه قبل كوي طقن كساس يلا يجده وماشي العقد ماشي العقد اللي غيره شو ماشي سوا فيري وارنجي قاس سرمار جاله يريسكا جاله يريسكا مرت أرنجي الله مرنا وحك وح وين ما أرنجي ساس بجات صبر كرهت ساس مر كده أرنجي حلق مش لابد نع جاله بلو قاس لمرير آ يبيع لو خلو خري هذا هو السلام قدو ميرتو عواي تصرت إلى بيقان لكن أنا أغلق عدنا كأغرسنا إن ملام عدنا كرمسنا إن ما مجرد أغلق السلام كان ميلا إن ما أنت أدتك الصومال مساكين تم صدق اللي حدول هذا واحد إذا عدوا كلها dadka laga qaadi ma boqol iyo konton dollar beer la sheego $3 bis la qaada $3 oo sharciisana xaqiiqda ka tiras sharciiga la soo rogay adiga lacagta bixi gobolka banaadir waa inuu lacagta bixiya buufinta registration waa inuu la yimaada dadka hadana dur saara sharciiga la timid hadana dadka dur saari saameya waa kaaga taran fiir waa kaaga taran in looga taran dadka cashuur bixiyaal waa habish bishi هلا قال العشرين تون دولار هذا أنا كبرني أنا كبرت أبو سورة قلب سنة دورك أنا كبر لهوا ولو أنا هو بنتي جدا هيم لكن شن تون دولار أنا مقلان جالا شيء تون دولار هدي لا غاضب ينا شيء تون دولار لا غاضب أوكي شيء تون دولار بقول كون لا غاضب بقول كون بجات فيريا يعني شن تون كون شيء تون دولار لا غاضب وهل من يشم بغلكم فيري مرك أيضا فيري معناها هو يكادر هلا هذا العقد يكرا هذا السوق بقولكم بجاج بقول أفتي هل من يشم بغلكم أوكي هل من يشم هل من يشم بغلكم ودولروا أوكي وحلا يا بالمركة دتكي ما أنت بتشاش كلها هدي لي ويجي أفرت ويج أم بشي وحط حق ولا أنا هاف شغيس هاف كلنا بجات هذا وياله أو طالع عن صورت شيء تمك مع مطلقة بيش لا غلا وإلا لو إلا دماغ سدح ما لقى بشا الله دماغ مرت الله أما الله لقى بشا أما ويران الله لقى بيا إلا شيء تمام ما شغيس لا أي شغينيس هدي شيء تمام دولة وأنت تفضل لا غيرها تفضل لو ولي وقفت الجرء يحنون يحكي سوق الدنيا كأينه وموتة كهلاو لا ما نضاف صح قولي ده أوكي تفضل ما نموت وأنا كنت عشان ما نضاف عشرة تويت عشان تحس ما نضاف أنا عشان نضرب بحساب فيري معنا النام كحارة فيري ومد عدوة أنا أقول حريص ترى هذا أقول حريصين يا وحد قادنا سحارنا قادنا سأقرنا وكنا ارتجسا ومد نصوم علينا حاوي مساكين تذكوه سوى إله ناقة وكليها أفكار هذا كله warniyo niyo nin diinka bartana waa lagu sheegay oo diin ay yaqaanaa oo lagu leeyahay warniyo ma yaan dadka qowdo ka cabsaneen dadka masaakiin waa dadka wax si aad wax ugu raadinaysan xaqii wax u leeyin inaad xataafir waxyaabaha ayaa kugu dilo xakameen wareysi u bixinaya fiir dadka masuulinta ay ka hadlay macnaha bajaaj leed dooday xabsal leey fiir xabsal leey war wadanka ma military haystani military dhaqan military ma haystani fiir ninka cashuur bixiyaha oo adiga lahaa war aniga حقا أقول له إن واحد لقي دم واحد نبيه أسيقه حتى فيرم أسيقه أن صاب إيه سنجر أو حكو أو كل إيمان كان عشر بيعنا نام كسان أم بيعنا العقد ما أقوله كل إكره أيو ديدي كره مرك فير لبعتنا نقول على حيتها ده كير بحيتها وحال كذا إن فهم كدول ما أنقرض أن كفهم فهم كدول ما أن ثقة ده أن فهمنا وحد لقي است مركب ورئيس أبيحي أنا لقي است فيرم ورئيس أبيحي أو لا قاعد يقول بي بي سي أي ورئيس aan degiste waraasiga suntii meel uga tartaan macnaha sida dadka muwaadiniinta loola dhaqmaa inaysan dalka lahayn sida dadan dadka dadan lahayn bal ila dhageysta waraasiga adiga ayaa bujuntiin nadir oo lagu xakamaynayo bajaajta ka shaqeysa caasimada gaadiidkaas ayaa loo kala qaybin doonaa laba qaybood oo maalinba ay qayb shaqeyn doonto waxa go'aankaas su'aal ka keenay iskaashatada bajaajleyda oo sheegay in aanan lagala tashan habka fulinta go'aanka
gudoomiye ku xigeenka labaad ee iskaashatada bajaajleyda Muqdisho cilmi makaraan guuleed ayaa iga waramay waxa ay diidan yihiin bajaajkiin laba nooc loo qaybiyo anaga ma diidanin waa wax ka jira adduunka oo dhan in AUD loo sameeyo ma diidanin laakiin waxa la rabaa waxa weeye wax baabuurka uu ku nabad galo waxa la isla og yahay oo astaana oo midka berri shaqaynaya iyo midka maanta shaqaynaya lagu kala gartana loo sameeyo oo iskaashatada iyo gobolka Baraandir ay isla og yihiin marka waxa la isla ogol yahay in lagu howlgalaan annagu rabnay laakiin way dhici weysay waxa yimid kujowfal iyo awood iyo xoog iyo ciidan laska adeegsadaa waa iska taqaanaa gobolka Baraandir waa caasimadii Soomaaliya maanta waxaa soo degaya wakti jidku waa xiran yahay madaxweynaha federaalka dhoofaya waa xiran yahay guddoomiyaha baarlamaanka dhoofaya waa xiran yahay 17 maalmood oo qofku shaqaynayo 7 maalmood jidka xiranaa ka qaadanaysa canshuurtiina waa 15kedii ma aha wax suurtagal oo qofkan waa qof iska dan leeya waxaa laga yaabaa in uu bangi ka soo deynsaday bahashaan lacag go'anayna kaa rabaan haddaan la shaqayna lacagtii helinaysi laakiin dowladdu waxay ku doodaysaa in bajaajta ay wadooyinka ku keeneen ciriir fara badan marka in wadada ay furanto oo isu socodka fududaado maxaa ku jaban walaal danaa ku jirto laakiin cudurka bajaajyada inay iska keenay kasoo bilaaw meesha la yiraahdo xilliyada gaalasiyaad ilaa warshadda baastada intii ka baxaysa waa dhul ugu yaraan 5 kilomitir 7 kilomitir dhan luu kastoo laga baxa dhagax baa ugu go'an ayagaa diideen meel laga leexdo ma leh ilaa masaafada intaas la-eg dawaanigood u soconaysaa meel laga leexdo malaha mid kasta oo muxuu ahay magaalada Muqdisho ku yaalla waa xiran yahay waxa xigteena waa ayaga ninkii meel loo magacaabo 4 jid oo dhinacyada ka soo gashay 4 waa xiranaya ninkaa maskiinka ahoo bahasha ama kirada ku wata ama bangigii lacagtii uu ka rabana dhib bay ku tahay dadkuna hadday wada hadlaan waxa imaanaya isfahana imaanaya laakiin ma kula hadlayo haddaad hadashina waa ku xiraya barnaamij loo kala xakameeyo soo dan idinka idinkuguma jirto marka la eego fursadaha shaqo ee macaamiishii aad heli jirteen walaal barnaamijkaas kor iyo hoos waa wax sax a dartee waxay sax ku tahay golaha wasiirada ayaa fadwada soo saaray annagana waa ku raacsannahay laakiin waxa weeye shaqada see loo qabanayaa weeye see loo qabanayaa gaadiidka see loo buufinayaa muxuu mudanayaa gaadiidka AUD markii laga dhigo macashuurtii laga qaadi jiray baa laga rabaa ma muxuu ahay 5 maalmood ninkii shaqaynaya daqligii 3 maalmood ninkuu shaqaynaya laga rabay miyaa laga rabaa qaab see loo shaqaynayaa in laga wada hadlo sooma wanaagsana oo gobolka Baraandir iyo guddiga gaadiidka ay ka wada hadlaan oo arrintaas hadday alku meel dhexa laysugu yimaado oo wax laysku sheego dadka hadday waa soomaali hadday wada hadlaan way iska laakiin hadduu qofna xoogaa xoog isbedaya qofna masaakiina uu yahay waxa weeye waa laskala joogsanayaa ma garatay in lagula joogsanayo ma rabna annagu wararku waxay sheegayaan in la xiray mas-uuliyiin ka tirsan iskaashatadiina warkaas bal nooga waran waxaa xiran guddoomiyihii iskaashatada waxaa xiran guddoomiyihii ku-xigeenkii waxaa xiran odayihii guuda iskaashatada waxaa la xiray rag ilaa 30 gaaraya oo xubnaha iskaashatada ka mid a maxaa loo xiray wallaahi waxaa loo xiray awood sheegasho ayaa loo xiray wax kaleeto hadda annagaa ku sheegi karna ma leh annaga tasuulka ayaa noo ogol inu mudaaraaraadno maadaama gobolka Baraandir uu diiday inuu nala fadhiisto cabashadeenna uu dhegaysto oo waxaan annagu aan rabno uu naga dhegaysto asaguna wuxuu rabo uu noo sheego kabacdi xal baa la heli lahaa laakiin ninkii hadla waa la xirayaa waxna ma sheegan kartid dowladda iyo gaadiidleyda dadkii u dhexeeyaa nahay oo gaadiidleyda cabashadooda dowladda u geyn lahay dowladdana waxay ka rabto gaadiidka ay u soo mari lahayd waa nahay maadaama ay madax noo yihiin in cabashadeenna ay dhegaystaana rabnaa annagu dowladda mucaaradkumana waa dowladdiyadii gobolka mucaaradkuma nihin laakiin asigaa na guursanaya asigaa nagu ah mucaarad jeebkeenna waxa ku jirana waa rabaa jiritaankeennana waa ka soo horjeedaa bulshana saa kuma noolaa karto kaasi waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee iskaashatada bajaajleyda Muqdisho cilmi makaraan guuleed oo ii warramayay haddaba si aan u ogaano qaabka loo gaaray go'aankan iyo waxa laga qabanayo cabashada bajaajleyda ayaa waxaan khadka telefoonka kula xiriiray Saalax Xasan Cumar Saalax Dheere oo ah afhayeenka gobolka Banaadir waxaa la socotaa 20-ka bisha markay ahayd in maamulka gobolka Banaadir oo tixraacaya xeerka heer federaal ee golaha wasiirada ku ansixiyeen ee maaraynta bajaajta magaalada Muqdisho uu soo saaray awaamiir ku saabsan in laga bilaabo maanta oo taariikhdu tahay 24-ka in la calaamadeynayo ama la rinjiyeynayo
يبين اللوكال سارة يبجاك تكنش قيسة مجالة مقدشو رنتي وحا فرحادة إن مالنتي شالت واحد تاريخ دوكو بيجنال سيدة في اللباطن إلا إيو موتوين غارة يكنت ميو إي كسو هردعين وقت يجي اللوغو تلقل أو مانتاها هو سو رنتي registration كي إيو نمبرين تي إيو بوفين تي على مدين تي لوسمين لحابة قاطي مانتان رنتي أي ديار يهين بخلال كره أو بجدلية أو ربا هنا مركز راعان أو أميرتا يو حيرك اللو مارينا يو بجاكتا طول قرشان غالم فيري نمكان مساكين وا عا وحا أصوهو يو أعيد إنو عناية مركا إنو أساقا أمرك قاطو أكو قصبين أما قلتان أما سهسانا مركا آن سيري جيسون لغيس مركا مركا أقولي أمرك على قاطو إلا هذا جيرو جليل بجاج ليدا قار او ان لا هادلني وخي نو شيغان ان غوان كان ايدن كلا تشن او او يهي ميداد جيبكينا كلا سو بختين ماركا سو تا ديبات ما كدلن كرتو واد لا سوتا ان غدواد لبا بل مدو حد لا جوغا اي ديباتوين فوغان او دينا ابجاكتا يو ليدما كتشن دولدا او ماركا ديباتوين اي كعبانين بجاج ليدا اي بنان بخي اي سمييان مغالاد مقدسو او كدعي تاسو سببتي ماركا ايشوغا كوسابسن حريمها بجاج ليدا اني جارتو هير فدرالا فليغا وخالا لا كولمي اي دمان اي اسكاشتدا اي بجاج ليدا يو ددك ايغو ملكيلياشا غودي كسوداي كواسو ماركاسي اي مامولكو غوبلكا بنادر يو دولدا فدرال كبا اسلا غرتين ان لاماريو بجاجتا كهول غشا اي مغالاد مقدسو تانا ماركاسي اي golaha wasiirada gudi u magacaabeen gudigaasna markaas uu soo saaray xeer golaha wasiirada ay ansixiyeen marka bajajleedu waa la galay tashruunti way ogaayeen in maareynta xeerkaani ee la soo saarayo dhaqan gelkiisa kaliya ayaa la sugayay dhaqan gelkiisana runtii waxaa loo xil saaray maamulka gobolka Baraadir maamulka gobolka Baraadir la awaamir ayuu ka soo saaray awaamista fulinteedana maanta ayuu bilaabanayaa waxa kale oo ay ku doodayaan in wadooyinka qaar ay ka xiran yihiin oo sidii ay rabeen ay وشقيسن كرين تانا ما اكتن magalada muqdisho sida la socotaan ba ee wadooyin maanta la dhigi karo waa ay wada xiran yihiin oo laga ma gudbi karo ee ma jirto wadooyinka waxa yaala degboontiyo oo lagu hubiyo ee bajajta isticmaalaysa iyo gaadiidka intaba lagu hubiyo ma sheegi dadka reer muqdisho aanu sheegi doonaa abdii warkaas jiro oo wada xiran isin jirin dadka noo sheegi doon oo jagboonti kaliyaal oo wada xiran isin jirin shacabka Soomaaliyeed taala hadda caam muqdisho ku jira qadka noo soo gali doon horus umarka raaniga wadooyinka ay sheegayaan inay xaran tahay oo san isticmaali karin bidagleeda wadadeeda wararka aan helayno waxay sheegayaan in la xiray qaar ka mid ah madaxda iskaashatada bajajleeda kadib markii ay go'aankooda doonaysaan inaad maqoonisaan gaadiidleedan muhiimka u ah ee isu socodka magaalada markii wadan sharci iyo kala dambeyn iyo dowlad ka dhisan aad joogto waxa muhiim ah in loo hoggaansamo awaamiirta dowladda sida loo ilaaliyo badqabka bulshada Soomaaliyeed badqabka isu socodka dadweynaha iyo in la nidaamiyo bajajta ayaa kaliftay xeerarka runtii markii waxaanu dhigi karnaa in la nidaamiyo bajajkaani waxay dan ugu wada jirtaa dadkii iskala fiir su'aashu waa ka jawaab waa meel kale aadano أيضا قبل كم سيات كان سؤال شكل موس جوابين إيه إيه شكل بجاش كبلش هذا سو مالي ده يكون دخان عاصمة ده مجال ده مقدسه يبقى إيه تذا كده لين جستي حق أمني هدي أي نقطة إيه حق شلل إيه وحلا من تحبه أرنت كلا جرتا كعبنا يان ومد اللحير رتا عن شورتا ما دام مالك سؤال شيء أدي قم ممكن تما عشورت ما دام في ريم تنا أي مم إذا كم جواب دوم وهو هرر مرة دين عكرو اللي حنا فيرش مرة استايس شقين دونين عن شورت أنا ما دي ميسان تاسوا إيشو أو مركا هدي لو إيغو إن أو دباتوين دين عال عكر كا يوخي ما دي ميسلوس مينا يتال لغا وضا هاد لكرو لكن ما كو غور ريسو حان مهيمة إن هيرركا كسو بحي هير فدرال إي هير غوال إنتا لو وده قامسمو si nidaam loogu helo bajajka iyo gaadiidka dadweynaha ee magaalada Muqdisho sidee lagu kala sooci karaa bajajleeda kasoo qaad qofka laba bajajle labadana diiwaan galiya dabcan maalin kasta way u shaqeyn doonaan soo isla meeshii un ma aha
magaalada muqdisho hadda qiyaastii la haya waa ilaa iyo 10,000 oo bajaj marka waxa la isku balance gareynayaa ee tirada guud ee la hayo ee magaalada muqdisho ka howlgasha in laba loo kala qaybiyo ee digna shaqeyso ee maalin digta kalena ay shaqeyso maalin kasi wuxuu ahaa Saalax Xasan Cumar Saalax Dheere afayeenka gobolka Banaadir oo ii waramay Saalaxere waa maasan tahay laakiin waxba meeshaasi waxaad ka fahmaysaa Saalax Dheere uusan soo rabo uu u rabay halkaad nagala socotaan waa SWTV Soomaali Wadan TV oo warbaahinta shacabka oo warbaahinta bulshada haddaba bulshada xab bulshada Muqdisho ee taalla jawaabtooda jawaab celintooda iyo dhibka haysta maadaama xirirkooda waxaan jeclaan lahaa inaan intaan intaa u sii gelin in ka qaybgalayaasha dadka ay toos noo soo wici karaan weliba waxaan aad u dareenaynaa dadka milkiilayaasha ee bajajleyda iyo dadka darawalinta ama ishuugan u quseeyo ayaga xiriir nala soo sameeyay waxaan jeclaan lahaa marka u horeysa intaanan sitaa u sii gudbin waxaan jeclaan lahaa marka u horeysa inaan u gudbo qof shakhsi ka mid ah oo noo soo duubay cod uu ka cabarayo oo kaga hadlay arrintaas taas oo weliba gaadiidkan keliya aysan ahayn laakiin cabashadu keliya ma aha bajaajta ee waxaa ka mid ah xataa baabuurta degdega gashay lafteeda qolo gaara loo xiray horta waxaa jirta hanti boob oo wax kasta aad waxaad moodaa meel kasta in hantidii qolo in joo meel ay ka xiratay marka bal waxaan jecel lahay xirashadaas ee meel walba ka xirteen nidaamkanu oo runtii waa nidaam aad u qaab daran oo runtii markii dowladda xasa shaqay timid aad waxaad arkaysaa in dad aan macnaha baahi gaar ahayso od muddo sharci iyo midna aan dhowrin inay ku dhaqmayaan ma garan karno dhibaatadaas iyo halkii halkii ka timid iyo nidaam dowliga laga geesmarayo meel walba qolo gaar ay xiranayso loo imaaratay la sii maaratan ay ugu helaan dhaqaale gaar ugu helaan marka wax aad iyo aad u maaratay bulshada u curyaaminayaan hanaanka dowladnimana maaratay dadka soomaalida ka soo horjeedinayaan hadda dadkan fiiri ayaga waxay keenaysaa bulshada lagu diray adeegan waa adeeg lacag laga sameynaa ma sii jiri doono a b da ma sii jiri doonto wax kaloo la rabo waxay tahay in la calaamadeeyo bahladan laba maalmood barnaamij socdo waa soco waaye cabashada dadweynaha u dhaafay wax kale ibaamayaan xataa lama maarayn karo si lagu maarayna adkaanaysa sababtoo ah marka hadday taasoo dhacdo marka bajaajadan ogow ilaa ninka cabsadura laga rabaa uma joojinaya bajaaj wuu socsiinaa si kastoo noqoto waa ku shaqaysana marka waxaan waa waxay ayaga iska hirgelinayaan ay sameynayaan laakiin ujeedadoodu waxay tahay in dhaqaale ka sameeyaan dhaqaalehina waa hadda ka sameeyaan waxaad arkaysaan lacagta hadda runtii waaba ka badantaha wadda waaba ka badantaha saan xisaabka saan isugu dhibsana waaba ka badantaha haddaa dib uu xisaab kuu noqdo waxaan rajeynan in dhaqaalaha kasoo gala maaratay lacag badan ay tahay lacagtaas gobolka Banaadir runtii waxa waaye lacag aan xataa masaakiintan aan qabanwa ma qabato xataa masaakiinta si loo fiirso ma qabato laakiin inuu taariikhda bartaa fiicnaa dadka hantida shacabka cuna cuduraan bixin caruurtooda ayagaba ayaa ku dhaca caruurtooda iyo ayagaba cuduraan bixin aa ku dhaca weliba canshuurta dadkaas masaakiinta laga soo qaado waraaniga waa kuu sheegay madaalow waa soo arki doontaa dadkan cuqabadoodu waa kaasoo bixi doonta waa kaasoo bixi doontaa aan kuyiri cuqabadoodu dadka aan cuqabadoodu aan dadka aan taataawan nin wiil yara oo haddaad aragto ayagana say u dhiidaayaan ay wiilashaas bajaajka wada rafaad ka muuqda dhibka ka muuqda olola ka muuqda ninki lacag inta ka qaada haddaa waxaas wax ka raadinaya wallahi aday kuu taallaa laakiin waxaad cunta kuletaba aday kuu taallaa adiga owlaadaada guriga u taala iyo ciddaad xusiiso laakiin waxaan kuu sheega dadkaas masaakiinta xoolaha laga soo qaado xoolahaad wax ka hildo waxaad ku dhiifin arki mays inaas ummadda soomaaliyeed waxaasoo ka dhaadan injoo aadan dhaqaale ka radi injoo kiliyatiin wax kale ma raadinaysiin dhaqaale see lagu geli karaa koobigan waxaa ka soo qaadeen beedhow markii arrintan lasoo jeeday oo barnaamijka lasoo jeeday dad baa wadxu yihahdeen arrina dhaqaalaha waxay koonfur galbeedan dhaqaalestaan ka samaysay maayaan dhaqaalaan ka sameyna waa rinjiga shirkada rinjiga ayagaas kale rinjigu keensaday rinjigu keensaday rinjiga murku keensaday dhag registration loo sameyna maarta $36 rinjigaas iskale shaqaalahaas iskale waxaa dhan jeebkiisa ku dhacayaan marka ilaa waxa maarata ishag waxaan xataa fiiri yaa marsiiyey dastuurkii xagee kaa qoranta waxaan in bajaajki goorma sharcigan ruuxaan waxa loo baahaya maa wax baarabanku ansixiyey wax nidaam brotokolka dowladnimo soo maray maa marka waxaa waaye wax oo aada looga xumaadoba dhaqanka saasama dhaqan oo aad iyo aad u litowa waa lidnaawa boob oo dhalaana dalka war arrinkaa iskale war dadkaan war waxaad cuntay waxaad cabtay ma weyn meela wax ku shubaysa ma naqaan cimbiraa intuu gaari doon lama yaqaan ma moogid
وحد يجلس أمضى مساكين تأحد إسكندر صار وحلو ما ذكر نام دولي ما هجر لين أقول عن الدولي ما أكويس هذا باب وسيدرت ما بين وسيد كل جود وسيد وجروب إلهي ماله كسر في فريق أنا أقول إلهي يا غانس ملكي ما دنا بيغان أمضى واحد ورافع مرة واحد رافع مرة